xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xabsiyada dalka isagoona sheegay in waqti xaadirkan ay xaaladoodu adag tahay maxabiista ku jirta jeelasha sidoo kalena waxa uu sheegay in xarig aan sharci ahayn lagu la kacay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka hawlgalay Soomaaliland iyo sidoo kale bulshada rayida waa sida uu hadalkiisa u dhigay waxana uu sheegay sanadka xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay waxa runtu wax laga xumaado ah muwaadiniin fara badan oo xabsiyada dalka ku xiran inay xuquuqaadkii iyo xurmooyinkii gaarka ahaa lahaayeen inay waayeen muwaadiniintaasi rag iyo haween baa isugu jira xabsiyada dalka xaaladoodu ma waana dayro fara badan baa laga qabaa muwaadin kaste oo xaqa xurriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa laga qaado oo xabsi la dhigaa xuquuq gaar ah sharci ah waxa dhacda oonu daraasad ku haynaa xabsiyada dalka in qol kastaba uu cabirkiisu yahay 4 mitir 4 mitir waxaa lagu wada xidhayaa tiro ku dhow 30 ama 50 qof shariyad 30 ka qof waxa ku jira dad dhiikar leh waxa ku jira dad xiiq leh waxa ku jira dad macaan leh waxa ku jira dad kelya xanuun leh dadkaas waxay u baahan yihiin meel ay ku kala nafisaan qolku markuu 4 mitir yahay waxa ugu badan ee uu qaadi karayaa waa 8 ama 9 qof xabsiga gudihiisa dadka lagu xidhayaa ma laha suuri u gaara marku qofku suuli u baahdo ama hawo u baahdo wuxuu barayaa askariga banaanka taagan maxaabistaasi ma helaan dhakhtar joogta ah oo weygii waxay xaq u leeyihiin 2 jeer inuu dhakhtar kormeero oo caafimaadkooda ula socdo waxaana dhacda qaar badan oo maxaabiisi inay caafimaad darro ugu dhex dhigtaan jeelasha jeelasha dayrada badan ee ay ka qabno dhibta khatarta ah ay ku geedaamantahay waxaa ka mid ah jeelka berbera oo dhib fara badan maxaabiista ay ka haysato oo leerku uu ka go'o biyuhu uu ku yar yahay xabsi qadiiman ah runtii waxaa ka mid ah jeelka Laascaanood oo xabsi qadiima oo gaboobay oo sidii xoolihii dadka laistuu saarsaar waxaa ka mid ah jeelka Gibili oo haween fara badan lagu xiro oo haweenkaasi ayna xitaa suuliyo kuma dhexin mararka qaar oo goobo dalka ay ku meydaan ay leeyihiin oo waxa weeyaan mashaakil fara badan iyadana uu haysto intaa waxa dheer xadgudubyada iyo xadhigga joogtada ah ee muwaadiniin afkaartooda social media waxa la yidhaahdo ku dhiibta ama ku cabira oo aan hadnaa sharciga waafaqsan loo xidhi waxaa jira dad muddo dhaaf ah oo xabsiga ku dhammaystay muddadii xukunkoodu uu ku eekaa oo 5 sano ku jira oo muddo dhaaf ah 3 sano ku jira oo la og yahay oonu haynaa oo xabsiga magaalada Hargeysa uu ka mid yahay waxaa ka mid ah xadgudubyada foosha xun ee muddadaas sanadkaa dhacay ku dhawaad 30 saxafiyiin la xidhay oo dhiibashada aaraantooda iyo tibinta wararka bulshada dhexdeeda iyagana lagu xidhay qodobka 20-aad ilaa qodobka 60-aad wuxuu damaanad qaadaya xorriyadda hadalka qoraalka iyo cabirka qowlka muwaadiniinta Soomaalida ee dastuurka waa damaanad dastuuriyeed ay dadkaas haystaan waxaana marka 30 muwaadin ay marayso oo saxafiyiin ah oo hay'ado kala duwan oo maxay tahay jiritaankooda sharci leh oo dalka ka diiwaangashan tacadiyada noocaas ah xukuumadda kula kacayso ay jiraan waxa ka badan dadka shicilka ah ee suuqa tahay xadhigga dadka lagula kacayo waxa ka mid ah in deegaano khaas ah xukuumadda ku bartilmaameysato muwaadiniintooda kuwaas oo laga ugaarsaday aragti ay ku cabireen WhatsApp groups oo 8 bilood iyo 9 bilood imika sii galay inta xidhay magaalada Boorama in arday ay mudaharaadeen oo dugsigoodii intay ka mudaharaadeen ay bara saarka xafiiskiisa intay hortageen ayna dugsigeygii baa naga burburay
يقول تبشروا له هب شرعي وفقسلوا الدين لأسوا عفبي أو كدوا بي وركاز إن برساب أود مامور وحبسك وكل حليه حرير محمد كوسار ستار تيفي هرقيسة.